الله هون حريسته وحا مانت مجالة دقال كعيو يحرون تقبل كمدوغ لغو آسي وسيرك عدالة امام القبلات كقل مدوغ استيد ايضا اسكي سايكا قيب قلين مسولين كترسان امام القبلات كقل مدوغ استيد صفية الشيخ علي ايا وربحين توركاس مجالة دقال كعيو انو قصو درتي allaha u naxariistay waxa maanta magaalada gaalkacyo aasqaran loogu sameeyay wasiirkii diinta iyo oqaafta dowlad goboleedka galmudug ka Soomaalimada shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland waxana aaskiisa ka qayb galay madaxda ugu soo sareysa galmudug kuwaas oo dheeladii iyo qaraabadii ku geeriyooday alla uga bariyo inuu samariyo eemaanka siiyo marxuumka ayaa waxa salaada janaasada loogu tukaday masjidka Cabdali Caweerro ku yaala gudaha magaalada gaalkacyo waxana ka mid ahaa masuuliyiintii janaasada kugu tukatay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug aanas yahayaa xilka madaxtinimada galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano sidoo kale taliyaasha ciidamada galmudug iyo culimada diin ku dhaqan magaalada gaalkacyo ee xarun goboleedka galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed madaxweyne ku xigeenka galmudug ayaa waxa uu heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiirkii diinta iyo cadaaladda galmudug alle uga bariyay inuu samariyo iimaanka siiyo wuxuuna tilmaamay wasiirku inuu ahaa nin si weyn looga yaqaan deegaanada galmudug isla markaana maamulka galmudug wax badan u soo qabtay sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto asagoona ku dheeraaday waxqabadka wasiirka allaha u naxariistay wasiirka cadaaladda diinta iyo qaabta dowlad goboleedka galmudug Sheikh Maxamed Macalle Cali Yare ayaa waxa lagu aasay qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah eheladii iyo qaraabada marxuumka oo kula kulanay goobta aasku ka socday ayaa si kooban kaga warbixiyay taariikh nololeedka iyo dareenkooda ku aadan geerida ku timid wasiirka diinta iyo qaabta dowlad goboleedka galmudug حسين آدم برقلو هو وزير كوغانكا وزارة الجديد كجل متوك أي سيكوبن كور بحيي طارق نورلات كوزير كي دينتي عدالة الجل متوك kaaso maalmada shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee intii uu ka dhanka samayay waxa ka siiyo ee waxaan rabaa inaan sawir kooban ka bixiyo taariikhdii shaqadaas maana aan yare ee shaqadaas waxa uu aqoon dheer u lahaa ee diinta islaamka waxaan uu waxbarashiisa ay gaarsiisay heer jaamacadeed waxbarashiisa waxay ahayd dalka ugu yahay dibaddiisa ee dibadda dalka intaan ka ogahay waxaa ka mid ah wadamada Suudaan oo kaleeto ee Sacuudiga iyo meelaha ku soo bartay ka mid ahaayeen ee aqoontii waxay badnayd qaybta labaad garsoorka ayuu badnayd ama shuruucda maartay heerka garsoorka sidoo kale Xasan Macalin oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku meel gaarka oo isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska qaran ee maanta loo sameeyay Sheikh Xijaaj wasiirka hore ee cadaaladda diinta u qaafta galmudug ayaa isna ka mid ahaa dadkii halkaasii ka hadlay Cali Sheikh Macalin Maxamed Cali Yare oo ku magac dheeraa Sheikh Xijaaj ku magac dheeraa kaas oo nin muhiim ka ahaa dalka Soomaaliya oo dhan waxyaabaha ugu weyn waa anigu hadda la yaab wax weyn magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac oo dhan
ayaa isugu yimid culimada jirtay siyaasiyiintii dadkii reer magaalka ahaa hawaan ayaa magaalada Hargeysa lagu qaaday xanuun soo wajahay الله أنا حارست وزير كدينتي وقافت دولة جبلات كجلمدو وحنا تعسد تيران يلا أتري ما دحض ما عمل جبلات كجلمدو صفي الشيخ على تلفزيون كعالم جرايل قال كعيو